k imanaya gobalka shabeelada dhexe ayaa sheegaya in weli xiisad ay ka taagan tahay inta u dhexaysa raagaceelle iyo degmada cadan leh ee gobolka shabeelada dhexe kadib markii lawaa shalay ilaa gabaldheci uu halkaasi dagaalbeeleed uu ku dhex maray dad walaalo ah oo halkaasi wada dega wararka ayaa sheegaya in dhinaca raagaceelle ay ka geeriyoodeen ilaa iyo shan xubnood oo ka mid ahaa dadkii dagaaladaasi ka qayb qaadanayay waxaana sidoo kale warar ay helayso warbaahinta risaala ay sheegayaan in maamulka degmada raagaceenle ee gobolka shabeelada dhexe ay dagaalo beeleedkaasi usoo qabteen ilaa iyo saddex qof kuwaas oo ay xireen mana jirto ilaa hadda cid si rasmi a u kala dhexgashay beelaha ku dagaalamaya inta udhexeysa raaga ceel leh iyo degmada cadal leh ee gobolka shabeellada dhexe inkastoo ay jireenna baaqyo kala duwan oo ay jeediyeenna dad mas-uuliyiin ah waxgarad ah iyo odayaal uguna baaqaya dadka halkaasi ku dagaalamaya in ay colaada joojiyaan oo ay wada hadlaan sidoo kale dowlada federaalk -ka ayaa laga dalbaday in ciidamo ay kala dhexdhigto beelaha halkaasi ku dagaalamaya